NISA. Harunak nisa mungkin.
دولد قبلت كجل مدوقة حاكة جرا أمني أي كوضا شاقيين مامل كاي شعب كا تاسو أي أتاقني هين ساعد كستا عيدان كا كلقديسان مامل كاوي سوقو جرا ملتري غا بوليس كان نبت سوقو دا سيدي او ميل مري إشيسكي مامل دا قل مدوقي أهل السنة هادنا أي كومي ديسان يهين مقا عاد دولد قبلت كجل مدوقة حاسي غارة مسولي الله يساقا ساري أتكا انتا نبت قليا دا سين لوغا هرتوغو وحيا بقل قلو كاني كراه مدين تالبادا مامل waxa bilowday in ciidamo ka tirsan xoogaga Galmudug dhawaan toobar uu soo xiray madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan xarada toobarka loogu soo xiray ayaa ku taala adduleedka degmada Gureceel kuwaasii oo toobarka ka dibna sameeyay adolatus military ciidamada toobarka loo soo xiray oo u badnaa dhalinyaro firfircoon ayaa muujinayay hididiilo ku aadan in dalkan wax badan u qaban doonaan isla markaana aysan ku abaaldhici doonin dowlad goboleedka Galmudug saraakiil ka tirsan ciidanka dowladuska sameeyay ayaa ku goodiyay inay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabab si gacankooyinteeda looga bixiyo degmooyinka Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri, Xaradheere oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Madug. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah gobollada kale ee Soomaaliya markii la doonayo in weerar lagu qaado Al-Shabab waxaa ciidanka dowladda ku gacan siiya ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM balse ciidamada Galmudug ayaa wacada ku maray in iyaga oo kalsooni buuxda isku qaba marun ay tagi doonaan degmooyinka gacantooda ka maqan si adeegyada bulshada looga hirgeliyo markii Al-Shabaab ay kala wareegaan.